iyadoo habeenimadii xalay si ballaadhin magaalada Hargeysa looga xusay. Maalinta ay jamhuuriyadda Jabuuti xornimadeeda qaadatay ayaa waxaa halkaasi dareenkiisa muwaadinimo ku cabbiray la taliyaha wasiirka gaadiidka ee Jabuuti Aadan Daaliye, isagoo halkaas uga diraya hambalyo iyo bogaadin aad u ballaadhan. Munaasabadan awgeed, dhammaan shacabka dalka jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisa waxaana hadalkiisii ka mid ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaad. Waxaan horta halkan aan ka salaamayaa madaxweynaheena dalka Ismaaciil Cumar Geele iyo ordiisa Khadra Maxamuud Xayid. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta haddaan reer Jabuutina caawa, waa ciiddeennii, waa habeenkii aan maxay ahaydina ka guulaysanay nacablihii gaalkii nagu tumanayay, guumaysigii aan ka guulaysanay weyaan. Aad baan u faraxsannahay, farxaddeeda ma soo koobi karayo. Waxaan kaloo halkan aan ka hambalyeynayaa Somaliland baan ka hambalyeynayaa, waayo iyakana 26-kii Juun habeen hore iyaan maxay ahaydana xusnay ahayd oon madaxtooyada isugu tagnay, iyakana hambalyaan leahay. Markaa dhammaan reer Jabuuti haddaan nahay, qowmiyadda reer Jabuuti, jahliyadda reer Jabuuti, wax alla wixii reer Jabuuti ee Somaliland jooga, inta Jabuuti joogta, madaxweynaheega, oradiisa, dowladda iyada gubernamoga, dhammaan halkan salaam baan uga dirayaa. Meeyo qufey baan leahay. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu caafimaad qab, cilmi dherer uu nagu gaarsiiyaan jecelahay. Anoo maxay ahaydeen gaar ahaan si gaara taaniyad ugu diraya madaxweynaheega jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo horumarkuna gaarsiiyey. Maanta annaka iska daa ciyaalka yar ee iskoolada dhita ay arkayaan isbeddelka Jabuuti ku dhacay. Marka waxaa leeyahay mudan madaxweyne, halkaan dooneynay iyo sidaan dooneynay reer Jabuuti haddaan nahay, aad iyo aad iyaad noo gaarsiisay. Waan ku mabsuudnay baan leenahay, boqolkiiba boqol kuma shukri karayno. Waxaana ku leenahay waan ku ag joognaa, hooyahiina haddaan reer Jabuuti nahay dhammaan hooyahii baan ku leenahay, mudan madaxweynaha ku leenahay. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo dowladdiisa. Iyakana waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa laba dal oo walaala, oo jaara, oo ixtiraama, oo ismaqla, oo isdhegaysta, oo abti isku ah, oo hooyo isku ah, oo adeer isku ah iyaan nahay annakiiyo Soomaaliland. Waxaan leenahay iyakana insha allah Ilaahay ha noogu wado wanaagga iyo quruxda iyo xidhiidhka, waayo madaxweynahayga jaaxay. Madaxweynahaygu maanta waxaan odhan karnaaba waa madaxweynihii Corn de l'Afrique. Waa waddan keliyatay maanta nabad jirto baan nahay. Waddanada jaarkeega ee gubanaya ee dagaaladu ka socdaana waxaan leenahay Ilaahow ka bakhti baan leenahay, nabad Ilaahow ku soo celi baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa badda cas, baan ka salaamayaa sheenka badda cas oo nagu soo biiray oo aad u furfurcoon, iyaan hadday agaasimo uga tahay iyo hadday shaqaalo uga tahayba waxaan inikanan Ilaahay hambalyo hambalyo, waayo waxaad ku socotiin horumarkii ertedeedeed oo kale ayaad ku socotiin. Inikana hambalyaan leenahay. Waa habeen wanaagsan, waa habeen ciideed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Najaax Cabdi Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.